marka aanu yeelo kordhin dhimaabana dhiba halkay ka ahaydina leeyahdo in war xoolaha loo roonadaha loo kordhiyo waayo wax xooli gaaraya ma jiraan waa miisaanid wasiir loo kordhiyay miisaanid wasiir loo kordhin waxba ino tarimayso cilmi bay baratay dhalinyarteenu fara badan 600 oo dhaqtar baa jooga wasaaradda 600 oo daaqan iyo waxan bartayna waxay joogan deegaanka laakiin cidii isku habeyn lahayd waxan ayaan meeshii jirin haddii dawladda sare tahay iyo haddii tu wasiirada tahay iyo haddii tu kala tahayba xogayaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee xisbiga wadan ee Dr. Ahmed Shukri ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta in aan wax qorshe iyo siyaasad cad laga lahayn sidii loo badbaadin lahaa xoolaha nool oo laf dhabar u ah dhaqaalaha iyo nolosha bulshada xogaye Dr. Ahmed Shukri ayaa soo jeediyay in aan wax miisaaniyada loo kordhin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Soomaaliland oo dhaqaalahaasi soo kordhaya aanu waxba u tareynin xoolaha kaliyana u dhaqaalahaasi u kordhayo wasiirka hadba talada haya imika Soomaaliland ahaan wasaarad baa qof jooga masalan uu wasiirka yahay wasiirki wuxuu oranayaa wasaaradii aan laba soo qaadin ba hadii wasaaradii la soo qaado wasiirki baa la taabtaa taasina waa khalad oo aniga ilama too waxaan uga jeedaa masalan wasaaradda xanaanada xoolaha ama xanaanadaba iska dhaafo xoolahaad ka hadasho cilmigaagu yahay oo aqoontaadu tahay nin wasiiruhu waqtiga jooga markaa ayaa xanaaqaya ku doonaba ha ahaado kuwii imika jooga iyo ku hore u joogayba waa isku wada mid wasiirku markaa waxa weeyaan yaan laba soo qaadin lihi wasaaraddii daadarintu kulama qabto oo uu ka sheekeeyo oo horta taad sheegaysaa ma dhacdo wasaaradda waa la tagaa maalin dhexdeedba waxa la yidhi xanaanada xoolaha dhaqaalaheedu wuu yar yahay hadduu yar yahay miisaaniyadday ku yar tahay anigu waan ka jawaabo waxaanan ahaa dadka odhan lahaa miisaaniyadda xanaanada xoolaha loo kordhiyo laakiin maan odhan ha laga wada joojiyaan idhi sababta aan u idhina waxay ahayd eeg wasiirka ama dee madaxda la geeyey meesha mid wasiir bayaan odhan dhe deegaasi ma guudiyo madax baa kulli la geeyaa cid baa ka madaxa hadday degaan tahay iyo hadday tahay xoolahaba ciddan ka madaxda ahi wasaaraddani iminka wasaaraddeenna marka tagto waxaad moodaa tii gobolkii berigii aanu ka shaqayn jirnay dowladdii hore ee siyaad barre tii uun weeyaano intii uunbaa wasiirku wasiirada soo maraana ku hayaa laakiin wasaaraddu de waa wasaarad qarane waa inay ballaadhataa waa inay fikrad keentaa waa inay dhaqaalaha badan ee miisaaniyadda wasaaraddu ugu kordhayaana wuxuu ka imanayaa waxaan la kordhiyo laakiin haddii intii uun wasiirka uu miisaaniyadda yar ku hayo marka aanu yaan loo kordhin dhimaabana dhiba halkay ka ahayd inaan idhaahdo war xoolaha loo roonadaha loo kordhiyo waayo wax xoolii gaaraya ma jiraan waa miisaanid wasiir loo kordhiyey miisaanid wasiir loo kordhin waxba inoo tarimayso iminka waaxyaha wasaaradda waaxda caafimaadka waaxda dhalan rogga oo kale ee deetan cawska iyo waxaasoo dhan ee beerahana dhankaga xidhanta ayaa jirta waxaa jira oo digaagii iyo loodii iyo waxaana iyadaa beerta waaxdaas maba jirtaba waa mar ay irbada qaataan weliba fawdu siiso oo ay wax soo yar taltalaaliya wax weliba hay-adda fawda ayaa markaana u dhiibta oo ku samaysa marka aadan weli waxay naga maqan cilmi bay baratay dhalinyarteenu fara badan 600 dhaqtar baa jooga wasaaradda 600 daaqan iyo waxan bartayna waxay joogaan deegaanka laakiin ciddii iskugu habeyn lahayd waxan ayaan meeshii jirin hadday dawladda sare tahay iyo hadday tu wasiirada tahay iyo hadday tu kala tahayba waddada aynu marsannahay iyo waddada ay cilmigu inagu hagi lahaa ee aan ka hadlayaa iyaan isba lahaynba ee miisaaniyadii ku kordhi lahayd ee waxaanu ku kordhi lahayd waa simbuli waxa weeyaanuun baalahan wasaaraddunbu ninkani badinaya hadduu garanayo laan walba markuu miisaaniyadeeda soo qoro masalan digaag baad dhisaysaa iminka 10,000 oo midhoo digaagaa deeraysaa ama 200,000 oo kun oo midhoo digaaga 200,000 midhoo kun oo digaaga dee miisaaniyad bay leeyihin oy wataan de saasi miisaaniyaddii badnaad xoolihii ugu imanaysaa beerahanan kuu sheegay iyo cawskanaa la beeraya dowladdii baa la weydiinaya miisaaniyaddii baa ku imanaysa oo dee kuugu soo badanaysa de wasiirkii haddii aanu isagu reemiyii iyo magaalba intu la xidhiidho hab cilmiya aanu wax u kordhinaynin miisaaniyadda xoolaha loo kordhiyo afka laga yidhaahda waa nidaam reemiyi xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga c b a t v hargeysa waaw wasbiirkiisu fiicay saaxiiba wadkeeshi sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan
toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa